Daawad iyo ku soo dhawaada barnaamij gaar ah oo ugu kuur gelinay dadka danyarta iyo xoolo dhaqatada ku soo hayaamay deegaanka gobolka Sool gaar ahaan duleedka magaalada Lascanod dooxada oo gooyay goocade iyo deegaanada kale ee magaalada Lascanod u muuqda aroortii hore ee shalay subax ayaan waxaanu ka jirmaadnay magaalada Lascanod deeq 42 qoys aan ugu talagalay inaannu gaarsiino dadka ugu jilicsan ee degan duleedka magaalada Lascanod wax qoys kasta kula kulanay xaalad gaar oo kala duwan dadka magaalada Lascanod ag degan ayaa waxay yihiin kuwa si weyn haday jeer u soo eegaya dadka ku dhaqan magaalada Lascanod gudaheeda kuwaas oo aan wax badan warka haynin markaanu ka bilownay dhanka koonfureed wadada ka baxda buurta Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ayaa waxaanu isla markiiba kula kulanay duleedka magaalada dad reer guuraay oo ka soo hayaamay deegaanada ka soo hayaamay Caynaba iyo wixii ka sareeya deegaanka uu gooyay waa meelaha aan dadka reer guuraaga magaalada Lascanod aysan ka guurin muddo sanada oo ku dhow 30 sano qaarkood ay deganaayeen waxa halkaasii aan kula kulanay dad kala duwan oo dhibaatooyin iyo duruufo farabadan ay ku haystaan tiimkii Somali News TV ee la socday iyo aniga waxaanu si weyn ugu kurgalinay xaaladda haysata iyo baahiyaha ugu daran inkastoo aanu siinaynay qoysaskii aanu halkaasii ku arinay kuwoodii ugu liitay raashinkii aan ugu talagalin oo ahaa raashin aanu doonaynay balinay inta gargaarka degdega ah uu imanayo ay reerahaasi maalaan markasta oo aanu ku sii siqno goobaha kala duwan ee ku yaala dooxooyinka magaalada Lascanod soo eegaya inkastoo aanan magaaladaasi weyn uga fogaanin dadkii aanu la kulmaynay ayaa waxaa ahaayeen dad duruuftoodu ay si weyn u kala gedisan tahay waxaanu la kulanay qoysas ka soo hayaamay deegaanada uga fog gobolka Sool qaarkood wata dad xanuunsan oo silsilada ku xidhan oo la geeyay geed hoostood qowno sheegay dhibaatada haysata abaarta guri kasto oo ka mid ah dadka reer guuraaga guryahooda aanu soo istaagnay ee deegaanada dooxada Tifufle ilaa iyo laga soo gaaray goocade waxaanu markasta la kulmaynay baqti aad u fara badan oo xoolaha oo dul yaala waxaanu ugu imanaynaa guryaha caruur iyo haween badankood noo sheegay inay xoolahoodii iyagu ay mar hore kala tageen guryaha qaar ayaa waxaanu ugu tagnay caruur aad u yaryar oo waalidkood ay ka maqan yihiin qaarkoodna waxay noo sheegeen inaysan haysanin waxay karsadaan halka aanu badanaa ugu tagaynay guryaha maatada aadka u jilicsan ee u badan hooyooyinka iyo dadka soo guurtada marka laga yimaado waxaa jira dad muddo aad u fara badanaa ag degana magaalada Lascanod kuwaas oo si weyn looga yaqaano mana ay soo marin taariikhdan oo kale dhanka abaaraha iyo dhibaatooyinka saameynta ku yeeshay ogna Siraad Faarax Yuusuf waxay ka mid tahay dadka soo guurtada ee ka soo guuray deegaanka Holhol Siraad waxay soo degtay duleedka magaalada Lascanod adigeedu waxa uga haray 10 caruurta haysata waxa weeye caruur gaadhaysa 10 waxaanu noo sheegtay Siraad in xaaladu aad iyo aad ugu adag tahay oo ay hadda isweydiinaysay bal waxay caruurteeda u karin lahayd dooxada oo uga gooyay magaalada Lascanod bay degan tahay bal iyo waran Siraad halkan sidaad ku timaadeen iyo xaaladiina xaaladeedu waxa weeye wadadkaas soo guuray baanahay adiga weega ugu xumaaday 10 neef baa iga hadhay maxay degel 3 tildood baa iga hadhay 10 caruur ayaan haystaa waxa weeye deeyrahay uun baan qoodiyo oo wixii ilaahay nasiyoon baan cunaa taa sida kale waan sagan roonahay xaq caafimaad waan ka ladanahay laakiin si xaaladda kale duwan ugu adag tahay adeerta waxaanu ba la anahay wixii qiyaano hoode hada la laqo oo maxay hayde xaq xoolaha ah iyo xaq raashinka labadaba waan ka weynay waxa weeye deeqta maraqa maxay hayday cuntada bariiska raashinka waanu ka weynay wixii aanu haysano waxaan ku iibsanay waanu weynay de markaa sidaa weeye warkayagu oo kooban marka hadda waxaad karsataan guriga kuuma olin ka hor intaanu ku imanin waxaad igu beentu shay xaaraana weeye wax dacaawa aanu karsano waanu haysanay laakiin si wax kale oo maxay hayday wax ilaahay noo ogyahay mooyo kaaba ilaahay baa noo keenay ee wax ilaahay noo ogyahay mooyadan waxba hadirmaana ogeyn marka waxaan kugu wareejinaynaa saddexdan raashinka caleentan sidoo kale timirta marka naga gudoon oo caruurtaada siiso waa kaa gudoomay waana u karsanayaa haddii ilaahay calaf noogu daro bismillaahir rahmaanir rahiim cana muuse maxamed waxay ka mid ka tahay dadka danyarta ee degan duleedka magaalada Lascanod sidaad soo aragteen qoysaskii hore ayay la mid tahay cana waa dadka soo guurtada ee ka soo guuray gobolka Sool deegaanka kamida waxayna sheegtay in caruurteeda waa imisa cana waa labo walaal
walaana waxaad iga runtay xaaladda abaarta iyo sida ay ku saameysay walaahi walaal aad iyo aad ay noo saameysay laakiin meel fogna waan ka soo guurnay waran xoolaha waxaad ii sheegteen xoolo badan ka dhinteen bal iga war xoolo badan baa baxay arib badan keel nagama bixin oo deewal baa halyeer baan haysanay laakiin arib badan baa naga baxay arib aad badan baa naga baxay haddii waxa joogana wax naflaba maaha waa gartay markaas sidii ilaahay ka dhigay noqonaysa waxaan doonaynaa inaan anagu ku wareejino raashinkan waa saddex rufuc oo bariis iyo bur iyo sonkor caagad saliida iyo daasada timirta bal ka waran waxyaabaad aadka ugu jilicsantihiin hadda maxay yihiin tandaraya waxay tahay walaalaha iyaga soomaaliyeed inay maxaan sheegaa dadka iyaga jilicsan ee abaareysan sida ay maanta noogu soo gargaareen ay noogu soo gargaaraan oo maxaan sheegaa inoo soo badiyaan mar walba insha allahu tacaala aanu de walaalaha inaga war hayaan daawadayaal sidaas oo kale hooyadaasi caruurta haysata waan ku wareejinay run ahaantiina qof kasta aanu anagu wax gaadhsiinaynay guddida taageer barnaamijkeedii dadka abaaruhu haysata aan ugu talagalay dadka magaalada Lascanod ag degan waan ku wareejinay waana dadka sida weyn ugu baahan jaamac faarax waxa uu la joogaa qoys wuxuuna laba qoys buu la joogaa waa maatadii oo khaliya waa nin waayeela waxa uu sheegay jaamac inuu qabo cudurka macaanka caruurtu saaku magaalada Lascanod aaday si uu xabad sharaaba oo u qaso oo ugu raadiyo sidoo kale waxa uu sheegay jaamac in nin xanuunsanaya uu geedka ugu xidhan yahay bal iga waran abaarta iyo xoolihii iyo raggii ani waa jilicsan meed wuu soconaya ilaa dhacday ilaa halkan maxamuud jaamac faara waxaan ugu nimid duleedka magaalada Lascanod waa nin xanuunsanaya labada lugood baa silsilad lagaga xidhay maadaama silsiladda lagaga xidhay waa nin aada u dhalinyaraa dhibaatadu haysata abaarta lala soo hayaamay isaga dhib kaloo gaara ayaa sii haysata dhibta sii haysata ugu faraha badani waxa weeye maxamuud ku dhacday geed buu ku xidhan yahay cidla ciirsilaa oo aan ahayn halkii uu hore u joogi jiray markii la soo hayaamay ee reerkooda duleedka magaalada Lascanod ay soo degeen geedka ayaa silsiladda loogu xidhay maadaama geedka silsiladda loogu xidhayna waxa uu noqday ninka dhibanaha oo ah labada dhibaato ee abaarta iyo xanuunka waa dareemi karaysaan qof dhalinyara waa nin aada u dhalinyara runtii oo qurux badan xanuun baa ku dhacay innagu kama fiicnin qadarka ilaahay baa ku dhacay qof kasta oo daawanaya oo muslima oo soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inuu soo caawiyo socodka aan soconaynay dadka aan wax u qaybinaynay baan la kulannay aabihii baa noo sheegay geedka cidlada ah meeshaas aad arkaysaan qabowga iyo dhaxanta iyo abaarta ayuu la joogaa magacaana maxamuud bal halkan soo eeg maxamuud waxaan rabnaa inaad na raacdid xaaladaada ka waran ya ya wax ma cuntayna ya maanta wax ma cuntay maxaa cuntay ya loogu talagalay saddex rufuucaha bariiska iyo burkii iyo sonkorta ka koobnaa iyo daasadii timirta ahayd iyo caagadda saliidda ahayd sidaad aragtaan waa dad danyara oo aan waxba haysanin duleedka magaalada Lascanod bay ag degeen weli waxaan ku jiraa dadkii magaalada agteeda deganaa balaadeer raashinka naga gudoon bal xaaladaada iga waran xaaladayadu sidaan idinku sheegay dee dadka abaarta heshay baanu nahay ilaa gobolka caynaba ilaa ka garadag ilaa kansool intaana geedi iyoba hayaan baanu ahayn sanadkana dee reer garadag iyo baanu ahayn reer caynaba maantana gobolka sool yaa dantuna keentay wixii aanu haysanayna baabuur baa qaatay oo shilin ahaa neefka intaanu xaraashnay markuuna soo qaadayna naqlooma keenin la yaabeeg gobolkaanu u dultaaganahay waxa aanu haynaana wax aanu seena bisha dhow waxma ka gaadhayaan iyo war waa gaadhayaan baanu isku haynaa ilaahay baa sii wax gaadhi doona dee xaaladdaydu saasay ku sugan tahay.
dadka magaalada duleedka ee degan balse aanu ogaano xaaladooda aan raashikan waxa ku deeqay group aan isu tagay oo dhalinyara oo leedahay taageer aan dadka abaarta hayso aan muhiimadu waxa weeye in dadkeena la caawiyo qof kasta oo Ilaahay loo noqdo oo ay dadkuna noqdaan dad aan Ilaahay ku xiran dhibaatooyinka dadka Ilaahay ba ka dulqaadi kara aan mushaakilka jira iyo abaaraha jira iyo kuleelka aan bal waxaan wax ka weydiinayaa qoyskan hooyada meeshay ka soo hayaameen aan bal magacaagaado ku bilaabay halkeebaad markii hore ka soo gurteen markii hore waxaan ka soo guurnay magaalada Awrboogays la yiraahdo ceel weyn meesha ku magac dheer ee Awrboogays xukunto dabeytana maxay ahaytoy abaartii baan uga soo guuray waxaan nimi markii hore markaan soo guuray waxaan ku soo bilownay waxaan soo jidkaas dheer baan soo maray hadii aan soo maray xoolihii wixii aan soconayn waa ka nimi ilaa iyo halkii aan ka nimi iyo ilaa iyo halkii aan noogu dambeysay saasay u baxayeen in yar ba ka nooleed markii aan ogeyn welina waa baxayaan baan jecelahay in yar baan nooleed markii aan ogeyn magacayga oo ah Sahra Cabdi Ducaale Sahra halkan gaari baa idin keenay Soomaa gaari baan keenay gaarigana keenay wuxuu ahaa mid noo tuuray oo aanan seenin lacagba een maxay ahayd sida darted biyaha ayaan u soo dharoocnay Ilaahay waxaan ka baryeynaa khayr iyo raxmad iyo ummad islaama oo noo gargaarta een halkan waxaan arkaa een ciyaalkii iyo maatadii ba joogta een mana haysaan xoolahi iyo een ragii intii maye ragii iyo xoolahi intii noogu dambeysay hawd ayay u bixin baan lagu yiri annaga si mar hore ayaa noogu dambeysay halkana waxaan joognay 4 habeen muddo dheerna cid la halkaas aan joognay biyo markay ka gureen waan qaysanay in islaama ba baabuur noogu soo qaado marka haddii idinku waxaad maatadii oo kaliya baad duleedka magaalada soo agdigtay haa magaalada duleedkeeda aan soo degnay waxaan nahay maato ana ugu weyn inta kale waa yar yar umul jilicsan oo xanuunsanaysa 10 habeen ayaan ay umulan tahay cidlayna ku umushay oo xoolo la'aan marka gabadh umushay baa ku jirtay haa gabadh umushay baa ku jirtay oo 10 habeen umulanay een daawadayaal sidaad aragtaan waxay noo sheegtay hooyadani inay soo kala lumeen iyada iyo reerkeeda een saddex qoys oo ay ka koobnaayeen oo ragii xoolihii wixii socon kari waayay ay kaxeeyeen iyadana gaari deegaanka laga leeyay deegaanka Awrboogays uu keenay duleedka magaalada Lascanod magaaladii way noo muuqataa een beeraha magaalada Lascanod tooday soo degeen waxay sheegtay inaysan ilaa haatan haynin xoolaha een ari xoogaa leeg baa u jooga hadda noo muuqda oo uu soo qaaday een baabuurkii een runtii waa dadka u baahan in la soo caawiyo masaafada farbadan bay ka yimaadeen cusub dhunkaal waxay ka mid ka tahay hooyooyinka ka soo guuray deegaanka Ceel Afween ee gobolka Sanaag waxayna soo degtay duleedka magaalada Lascanod xarunta gobolka Sool u imaaneen waxa ay xanuun oo guriga kaliyeed ba joogtay odaygana wuxuu raacay halihii yara ee u joogay een magacaagaado ku bilaabay balada xaaladda iga waran anagu in badan ma soo guureen haye wana dhibaataysanna abaarina waa nahasha iyo baraka aan soo baraka dhukay ka nibi dee aad baan u dhibaato qabnaa dee waa ka waxaad iga sheekaysaa xanuunna wuu ku hayaa bal reerkii inta kale iyo qoyskii iyo halkan Lascano duleedkeeda sidaad ku timaadeen waxaan ka nimi dee abaar baan nahashay dabadeedna dadalkii waan ka nimi oo waan soo gura halkan aan soo gura dee waa ka marka sidee baad adiga iyo ciyaalkii ku kala hadheena bal iga sheekee ciyaalkii anagu waxaan ku kala hadna ciyaalkii dhaw iga hadheen oo maanta hore iga hadheen aan soo guray aan soo guray soo lugayni ciyaalkii soo lugayn kari waaye dadan waxa yaadan gowdhida aan soo raacayna reer anaga oo kala ku hadhay oo dumar ah hadhay bay ku hadheen iyo rag iyo waxyaalga waa gaabiyay waxa ku hadheen xagee lagu sheegay marka caruurtaadi laf weyne laf weyne jooga bal waxaad iga sheekaysaa adhiga iyo xoolaha dhimashadooda bal iga sheekee iyo xooluhu iska baqdeeyaan intana iska baqdeeyaan dad ma baqdeeyaan dad waa baqdeeyaan fariin waxa ka saacanta waa baqdeeyaan marka duleedka magaalada Lascanod baad soo degteen gaariga aad halkan ku soo degteen muxuu idin ka qaateen 150 buu naga qaata 150 dollar haa haye buu naga qaata een marka imisa hadda halkan ku joogtaan adiga iyo iya jooga caruurtii aad halkan ku timaadeen yar iyo ani afar qof aan ku joognayna yar iyo oo dhalatayeen iyo wiil yar iyo adiga afar qof aan ku joognay een
waxaan ku gudoonsiinaynaa oo aan rabnaa inaan ku gudoonsiino saddex rufuuc bariis sonkor bur nuskiilo caleena laba xabo sharaaba iyo baan rabnaa inaan ku gudoonsiino waad naga gudoomaysaa oo waxaan ula joognaa farxiyo faarax xuseen waa dadka maguurtada ah ee lascanood ag degan weligood kama ay guurin waana dad laga yaqaano gudaha magaalada lascanood oo si fiican ay u garanayaan waxay la mid yihiin haddoo ay la mid noqdeen dadka ku soo hayaamay gobolka sool dadka dhibaatada iyo abaarta ku haysato farxiyo waxay ii sheegtay wiil imisu jira wiilka yara kaa xanuunsanaya ka wiil ayeeyo u tahay oo lix sano jira inuu aada uga xanuunsanayo xamiir xanuunka dhibirka waayo kan ayadaa dhashay oo muddo 7 sano buu ka xanuunsanayay waxaan soo gaarsiinay deeqdii yarayd ee raashinka ahayd 3 rufacad aan ugu talagalay iyo timirtii biyihii sharaabkii saliiddii horey u deganaan jiray meelahana hadda joogna waxay ka midka ahaayeen duleedka magaalada lascanod meelaha ugu fiican bal magacaagaado ku bilaabaya bal xaaladda nooga waran iyo qoyskaaga qoyskayga xaaladdiisu waa aada bay u tacluusaysay inuu bukaan dadkuna labada wiilmooy inta kale way iska roontahay maasha allah ilaahay mahadi weeye bal waxaad iga warantaa inamada inankan aad dhashay oo aad ii sheegtay muddo 7 sano inuu xanuunsan yahay bal xaaladiisa iga waran inanka labada inan bay iga sheekeen inanka xaaladiisu wallahi in badan bay xanuunsanay dhakhtar badanna waa la mariyay wuxuu soo siyaadeena ma lahayn waa sidiisiila maanta iyo maanta la qabtay bilbilka yar baa laga maqnaadaa marba waa lagu aada baa loo qabtaa madax iyo meel walba ayuu iska dhaqaaqaya marka aad yaamo in yar joogan xoogaa buu jiifsadaa inanka kalena inanka kale xaaladiisu iyada lagama sheekayn karo inanka xaaladiisu waa gartay bal waxaad iga warantaa xooluhu maydan ka dhinteen maadaama aad ka mid tihiin dadka deegaanka aan weligood guurin bal xaaladda tanoo kale weli ma aragteen ilaadiyo diraacdan dareecdeed ahaan xooluhu si aad iyo aad xoog badan bay nooga baxeen ilaa xagaaga ilaa haddeer naqan inta lagu jiro ilaa diraacdan bishaa bisheed ahaan si toosay xooluhu nooga baxeen haddeerna waxbaanu ka sii haynaa wax macno ma leh weli intaad lascanood ag deganaydeen maanu aragta maanta xoolaha ayaa ku dhacday ama macluusha ama caatada ama foolxumada ama cudurka weligay maanta kale nooba soo marin nooba soo marin ilaahay baa noo gargaari kara idinku waxaad caan ku tihiin magaalada duleedkeeda inta in la eg baad lascanood agteeda deganayd hadda magaaladu way noo muuqataa sodonsanowaadegmarkaa sodonkaa sano abaartan oo kale ma aragteen maanu arag tan oo kale namaba soo marin marka duuxada ooda gooya waan aragnaa intaasoo reer awrboogays ceel afweyn ka yimid walba ilaa garab iyo guumays iyo ilaa kii bancadda ka yimi iyo ilaa kii sool ka yimi halkaas isugu yimi xoolihiina waa la isku wada jilcisan baktiga duuxada maba mari kartid iyo dooryaanka mawdaa ka haya dadku maxay kuu sheegeen dadka soo hayaam aada bay u jilcisan yihiin aada iyo aada annaga iyagaasi waxayna dhahaan dad waxaad tihiin roobsaday oo roob helay annaga dusha nagama helay annaga dushuba naga helay xareeddibaad cabteen oo waadba noolaateen baybaana yidhaahdeen laakiin dadku aada bay u jilcisan yihiin haddeerse dadkii deganaa iyo dadkii kale xoolihi isku mid bay noqdeen ma jiraan weli maadaama dooxada ooda gooya degan tihiin dad idiin yimid weli maaragteen xaaladii nabaareedeega maya maya maanta ka hore wax noo yimiyo waxaanu aragnay waxaan ahay midna maanu arag mala iman mana soo gelin ma soo gaaraan gargaarka iyo raashimada la qaybinaya may may ma soo gaaraan maanta ka hore mana arag waxaad ahayaan maanu aragdeeda iskaleh qoyskan ilmaha yar ee u jooga nintaasuu la egyahay waxay ii sheegtay xanuunka maskaxda in hooyadu ilmaha yar inuu ku dhacay waxaana muhiima dadka deegaanka ag degan iyo dadka kusoo hayaamay iyo qof kasta oo dhibaato ay ku dhacday inuu si weyn arintani uga murugoodo oo lasoo caawiyo hadeerna qoyskan oo aan ugu nimi magaalada lascanood duleedkeeda ayaa waxaan guddoonsiinay saddexda rufuuc ee sonkorta iyo bariiska iyo daqiiqda ah iyo saliidda iyo caleenta iyo timir iyo 2 sharaaba waxaan la joognaa qoyska rooda cabdi maxamed waxayna ka midka tahay dadka duleedka magaalada lascanood jooga rooda waxay ii sheegtay intaananu iman ka hor inay si weyn uga fakaraysay waxay qoyskeeda iyo ay u koriso runaantii waxay sheegtay maalin hore waxa ay raashinka heli karaysay neefka ka dhaqaaqayay inay ay iib geysay sidoo kale hooyadani waxay ii sheegtay caruurtaada waa imisana
shanta caruur ah haysto waxay haystaan wax geela laba neef bay haystaan ari far badan ba ka dhintay xiradoodan aad bay u yartahay bal iyada naga waramaysa duruufteeda xaalad nololeed waana dadka magaalada Lascanod oo ag degan raxmada iyo naxariista iyo roobka ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ilaahay si degdeg ah soo gaarsiiyo hadii aan dad dhimanin nasiibkeenu aad buu wali wanaagsan yahay waxa muhiim ah laakiin dadka in loo kaco oo wax la taro bal walaal waxaad iga warantaa xaaladaada iyo bal iga sheekee xoolahan abaar baa haysa tacluus baa haysa marka dhimashada xooluhuna aad bay ka dhinteen cudur baa haya cudur iyo caatay isu gashay intan unba ciyaalku ka kooran baa ugu waaweyn inan baa maqan ugu weyn xaguu jiray inanka anugu raaca anugu raaca marka intee halaad baa kuu joogana labo laba halaad aan haysana biyo ku ahayn biyo oo kale wuxuu ka midka yahay dadka xoolo dhaqatada ee deegaanka gobolka sool maxamed wuxuu ii sheegay inuu kasoo guuray deegaanka dhacdeeye uuna soo degay dooxada ooda gooye ee duleedka magaalada Lascanod bal isagoo magaciisa ku bilaabaya xaaladda abaarta iyo wuxuu ii sheegay in xoolo fara badani ay ka dhinteen cudurna waa ku dhacdo xoolo iska baxaya waxaad iga sheekaysaa qoyskaagu misuu ka kooban yahay adeer qoyskaygu anigaa dirto 13 qof marka bal maadaama aad bal duleedka magaalada Lascanod baad soo degtay dooxada ooda gooya marka ma geedi baad ku timi mise baabuur markii waxaan gaari baan ku imi adigu aan dee iga soo xagga meel kan soo ayaan iga soo xoolo xoolo adiga waa sinaag ma soo celin waxa yar ka soconay waxaaga soo qaaday meel ayaa ku taal ku weli ma ku soo martay taariikhda abaartan sidan oo kale intaa jirtay intaa jirtay sidoo kale uma arag dad badanna waa su-aal isweydiiyo lama arag baa leeyahy kulli dadka maa dierto qarniga inaan ku jiro qofka sheekeeya waa la waayay waxaa saas oo ummad saa afar gobol isu soo guuray oo abaar isku haysato 3 sannadood wax sheega waa la waayay ma leh xoolo waxadeer un laga quustay un baada isaga egyihin marka hadda waxaa laga bacaabsi qabaaba xoolihii waa laga samray walaa dadkaa laga baqaayo hadeerse dadki xooluhu dee dadku xoolu ku noolaado temar haddii xooluhu ay baxaan dee dadkuna isagu iyagunbaa saad u ahaa nin wuxuu dee saadka u ahaa wuxuu ka qasho iyo wuxuu ka maalo iyo wuxuu ka ibsado midna ka waayay teenana ka dumayna beeraasta sidoo kale waxaan ku wareejinay qoyskan waxaan ugu nimid 3 gabdhood gabadha ugu weyn yaa ugu weyna magacaa xaliimo suleymaan cilmi waa 3 gabdhood waxay noo sheegeen inay yihiin agoon oo aabaho dintay waa dadka danyarta ee soo agdegay magaalada Lascanod waxaan ku wareejinay raashinkii aan bixinaynay oo qoysaskii danyarta ahaa ee magaalada agdegana hooyadood waxay ku maqan tahay magaalada sidoo kale inaan walaalkooda ayaa adhiga raacay adhigu adeer bayda ka dhintaana intay indeeg bayda ka dhintayna waxay ii sheegeen in ari far badani uu ka dhintay guriga iska joogeen hadda wax waalidkii markii xaaladdu adkaatay dadkii waaweynaa wixii arigaa u haray ayaa raaceen oo adeer lagu gudbaba sidaa way saadeen maxamed aadan axmed baa la yidhaahaa triibkii hore waa 2 gaari baan ku raray reerka triibkii hore waan raray meel soonaya heel galbeedka ilaa 20 kilomitir galbeedka baan geeyey markii labaadna bari baan u soo raray soona Lascanod iyo gooj cadan gaarigii labaad u soo saaray ilaahay mahadiisa alxamdulillah rabbil caalamiin waanu nabad qabnaa waqtiga iyo qadarka qofku inuu rumeeyaa wacan qofku hadduu yiraho waan dhimanayaa oo uu calaacalo dee wax weya qadarkii rabbi muu rumayn alxamdulillah rabbil caalamiin waanu ladanahay ilaahay baanu raalli ka nahay dad naga sii liitaa way jiraan ugu dhoweyd adhigu tiro iyo siyaadu ii gaadhay kugii ka sii horreeyeyna 2 tiro iyo casaan baan sakada kaga bixiyey nacyi steeb steeb baa marba waqtigu u soo jabay hadda markaa imis maxaa kuu jooga hadda hadda ari alxamdulilah rabbil caalamiin aanu ilaahay ku mahadinay oo dhowr iyo 50 baanu haysanaa iduhu adigu hadda waa 29 riyuhuna waa dhowr iyo 30 caruurtu waa 5 hadda waxaa halkan ila jooga 4 3 bay ila jooga 2 way maqanta
markaad iyo aad baad u masantay raashinka ugu gudoo waan gado ku bilaabay ayde xasi weey ninka ka hadlaya ee anagu waxaan ku soo guuray aagaad sheegtay nugaal ka hooseysay iyo hii xagga ka sheesay arba xal dhuwa qaatay shalay bakhti shaakha laga imanaya war malayada taaso laakiin qofkii ilaahay dadkii u nabadgeliyay oo dadkii wali u nool yahay waa alxamdulillaah laakiin jiilku dowo socdaa iyo waqtigu ka waran magaalada agteeda baad soo agdagtay marka magaalada miciin soo bideen maadaama aad soo guurteen gaarigu mise ka soo qaateena gaarigu wuxuu laga soo qaatay aniga ninka odayga wuxuu naga soo qaatay $100 waa gartay garanaysaa marka tii halkan joognaa dad baan u qaysan noon iyo hor yaan war dadka naga baqtiyay markii waddankii la kaga yimi war dadka naga baqtiyay hana loo soo diro baabuur xogaa la leeyay $100 baan baabuur wala ku soo jaaray ee naqayrina waa kaas waa aragtaa naqayr lagu kala tag afka oo laga saaray markii ariga habeenkii walba ariyaha shan lix baqtiyay bala ciida hadda xal laga yimaada hayeen waxaan anagu hadda kugu wareejinayna rufuc sonkara rufuc bura rufuc bariisa laba xabo sharaaba daasad timira iyo caagad saliida waxaan ugu talagalay waa dad isu tagay oo dhalinyara iyo gruub isugu yimid bal dadkaana inay wixii kusoo gaareen sidaas aan halka kugu soo gaarnay maadaama magaalada Lascanod agtida deganta ahay alaabtaas uu ninkaas odayga sheegay way soo gaareen waana gudoonay gacantaan ku haynaa waa barnaamij aan ugu talagalay inaanu dadka magaalada duleedkeeda degan aan ku caawino runtii aad iyo aad baa u mahadsanyihin tiimkii ka shaqeeyey iyo dadkii ka qayb qaatay siday wax loo gaarsiin lahaa dhibaatoduna maalin kasta uu sii siyaadaysaa hadda inta yare xoolaha laga hadlaya dee waxa ay u soo agdegeen dadka magaalada qof kastoo ehelkaaga iyo qaraabadaada dadkaaga caawi anagu waxaanu soo gaarsiinay waa wax aad u yar waa 20 qoys aan ugu talagalay oo qofba uu isku qoray baa rufuc sonkoro isku qoray qaar bay isu geygeeyey marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidoo kale waxaan la joognaa hooyo khadiija nuur maxamuud waxay ka midka tahay dadka xoolo dhaqatada khadiija waxay sheegtay inay kasoo hayaameen deegaanka xudun gaar ahaan ka xagee khadiija kasoo hayaanteenna waxaanu kasoo hayaanay shimbiraale dooxada shimbiraale bay kasoo hayaanteen bal xaaladda iga waran iyo arigii iyo waxa bal kaaga nool iyo sidaad halkan ku timaadeen duleedka goojacade waxaan ku nimay aqaladii waa ka nimo waxaanu joognaa bannaan haye dabeeraanu raashinka iyo gogosha ku sidaynay arigiina waka haye intaasaa nooga nool haye dee waka marka imisa kaa dhintayna aray badan miyaan tirin karayo shalay baa xitaa lix ceelka lagaga yimi lix neefas cun waayay dee dadku waa ladan yahay marka shimbiraalay xudun agteeda markii lagaa soo qaaday lagu keenay goojacade imisa lagugu soo qaaday gaariga muxuu kaa qaatay wuxuu iga qaatay $100 $100 buu kaa qaatay aqal lama sida halka markuu ku keenay maxaad u timid oo aad ku aragtay wax waxaanu nimay naqyar oo dee aan xoolig waxba tarin abaarba iska soosaysaa ugu daatay haye dee waka marka yaa ciidan adigu hadda adiga adaa la joogay aanu kugu la joogay waxa jooga laba inaan oo mid waxaan idhi bal halkoo saaka u socotay kii adiga raaci jiray meelahan soo marmar meelahan ceelka agtiisa oo iska abaar ha midna geelu la hala yaro caata oo farfadhiistu la jooga xagga weli intaad soo joogtay ma aragtay abaartan oo kale ha waa gartay mid badan baan arkay badan haye wax yar ma soo jooginayeen haye waan arkay laakiin waxaanan aragay xooli baa batay oo dadkiiba maasha allah oo dhulkii baan caws lagu ogay in yar oo xoolo cuna meel allaale meeshii xoolo loo dhigay maynu soo joognay sano kale waa soo joognay dabaal soo joognay waa soo joognay waa ka xun laakiin dhulku waa lagu kala baxsan jiray waxba lagu kala baxsan jiray markadee nugaasho ay abaar noqotay hawd baa barwaaqo noqon jirtay sool baa loo kici jiray marka meel afar gobol isugu imanayso waa la guuli jiray afar gobol oo isu yimaa sanadka ka hor u lama arag indhaha lama saarin dhulku waa halka halka xoolii afki bay ka bararay markaa naga gudoon rufuc sonkora rufuc bura caagad saliida daasad timira laba xabo sharaaba iyo xabada naga gudoon waa kaa gudoomay
haatan waxaan la joognaa qoyska maxamed axmed xasan gaar ahaan hooyada qoyska qoyskana arrin gaara ayaa si weyn u saameysay waxay ii sheegtay hooyada qoysku inay guri soo degeen sanadkan xilligii roobka gurigaasoo lagaga tegay sunta ama waxyaabaha lagu dhibeeyey adhiga suntiiba waxay sababtay in adhi aada u fara badan uu kaga dhinto marka bal intaan abaarta la gaadhin dhibaatada haysata iyo deegaanka ka soo guureen ee deegaanka kulaal marka aniga wax lay dhahay seen macawul xuseen baan lay dhahay waxaanu ka guureey halka kan xudun agtiisa markii hore u soo naqraan waana guuro gaadhaan qaaday see waxaanu geeyay meesha la dhaho kulaal kulaal markuu nageeyayna xiraan aan adigu xireen adigii oo dhalay markaa adigii xirad markuu ay dhashay maxaan ku raaday ay baan xiradii suntii naga dilacday adigu naga baqbaqtiyay markaa 13 neef baa habeenkii halka ku baqtiyay waana guuro waxaanu tagnay halka dhaman la xagaray adigu waa suntii ka dhibixay weyd alaan 180 aan 13 kaas ku jiray baa naga baqtiyay dawaka adigii markaa intaas ka dhamaato marka hore waxaa degteen xiro sumaysan bal xiradu waa xiro sumaysan oo sunta lagu isticmaalay oo aadigu maxaan ku raadin markaa uu ninkii ku siiba alaabi sunti oo iska la taalo saadigi roobkii ma garanay muska waa ka korkora muska markuu korkoro buu haye ceelkiisa waa haa buu naga soo marka imsi lacagdi ka qaateena waxa naga qaatay 500 haye $500 buu naga qaatay 500 dollar buu ka soo qaatay bal markaad halkan timaadeen wixii aad rajaynaysan bal igow de waxaan rajaynayna roob haye iyo barwaaq yaano haddana waa kaas aa waxba la weey roobki waa ka la weey arigii dhamee hadda wasiib qortay geeli maxaan ku raadaa finish 23 geelaan lahayn shamaa waqti 23 inta kale waa ka marka markaad halkan timaadeen marka laga yimaado idinka xanuun gaar ah idin hayay oo xanuunka idin ku darinay wuxuu ahaa suntii ariga idin ka gashay marka kama cadaysano kama iidaamino ma cuntaa ma cunno neefka hadaa biraysa isagoo baktiya oo kale buu noqonaya neefka hadaa biraysid iyo hadaa iska dayso waa isku mid haye neefka dawac ma cunayso dhurwaagu ma cunayo xunshadu ma cunayso shimiru ma cunayo wax alla wax dulimanaya male neefkaas soo baqti waa soo baq xitaa dirxiis xoolo kuma dhashaan kuma dhalanay raashinka saddexda shub caagada saliida iyo timirta marka intaas laga qeyb way ka gudubay Cabdi Axmed Bilaawle wuxuu ka mid ka yahay dadka magaalada Lascanod sida weyn looga yaqaano maadaama adigu aadan ka mid ahayn dadka xoolo dhaqatada iyo dadka abaaruhu keeneen laakiin saatay nin dan yar oo aan waxba haysanin adiga iyo caruurtaasi halka kooda nooshu bal xaaladaada iga war xaaladda waa lagu aan ka waramaya horta madgeliye ilaahay weeye waxa weeye wixii kugu yimaado oo dhibaha oo adduunyada ilaahay ugu talagalayna waa wax dadko dhan ka qaybsan sidoo kale waxa weeye waa dadaalayaa haddii ay ku leeyahay marka adigu gaari biyoolaad wadataa gaari biyoolaan wataa 4 baan saaray caruurta 4 kadib ku leeyahay ugu shaqo taga hadaba waxaan u baahanahay inaad naga gudoonto saddex fuur raashina caagada saliidda iyo kartoonka timirta oo ay ku deeqeen dad walaalaha marka naga gudoon waan gudoomay waxaan ilaahay u rasheeyay ilaahay inuu wax wanaagsan u gudoomo sidoo kale waxa weeyaan wax bixintu jannada jannada firdowsa la yahay ilaahay ugu ballan qaaday wax bixinta qofka shidacsan loo gargaaro ilaahay baa u gargaara ma in adduun iimaan aakhiraba adna muro iyo nuun waa reer cidlaah waxay ag degan yihiin magaalada Lascanod duleedkiisa waxaanu siinay raashin ka kooban saddexdii waxaan bixinaynay biyo iyo sharaab iyo timir waad aragtaan caruurta wajigooda waxa ka muuqda halka soo istaagada ana waa aragtaan duruufta wajigooda ka muuqata iyo rafaadka waxaan u maleynayaa caruurtani waalidkood hooyadan xagee aad hooyadood waxay raacday adhi yar oo u jooga adhi aad u yar bay haystaan waa dad duruuf iyo xanuun baa ka muuqda waa qoys dhan oo gabadha waad aragtaan wiilka waad aragtaan marka waa magaalada dusheeda dadka bini'aadankaana waxaa la isku eegayaa dadka inoo dhow ee magaalada dusheeda soo degay ama horey u deganaa dadka aan waxba haysanin qof kastana waxaa muhiima inuu soo caawiyo caruurta waad aragtaan waa saddexda gabdhood iyo wiilka noo sheegay in waalidkood mar hore ka tageen oo waalidkood aysan la joogin oo ay hooyadood xoolihii yaraa adhiga haysan ay raacday marka waa dadkan magaalada ka agtagin waa qoyskii ugu dambeeyey oo aan saaka soo bilownay qoysaskii duleedka magaalada Lascanod deganaa waxay hoos degan yihiin goob jacda aaggiisa samsam waxay ii sheegtay inay kasoo guureen dhinri goobo waxaan siinay saddex rufuc oo
kala duwan ee xabada sharaabka oo aagada saliida bal waxaad iga warantaa samsam xaaladda iyo meeshaad ka soo guurteen iyo bal iga sheekee walaalla meeshaan ku soo guurnay markii hore xoolaf baan uga soo guurnay imi kale tanaan joognaana waa untii oo kale de wallahi dhib fara badan baan haystay xoolo markii horena way baxayeen jiraalnimadkii hadeer inta naqana way baxayaan de baqtigii meelaha uu iska yaryaala xooluhu war male lama waraysto bal waxaad iga horantaa markii hore halkaasaad gaadhiba halkan idin keenay gaadhi baan la keenay ahay de haddana halkaasaan iska joognaa walaalla waxaan ku haysanana male marka halkaasaan iska joognaa insha allah ilaahay wax ka rajaynayna marka adiga ka warratira intee leeg baa kaa baxdayna tirada iga baxday lama soo koobi karo wallahi hadda wax badan kama saxaya laakiin tiro aad u badan weeyaan saddexda qoys aanu nahay dee adi tiro iyo siyaado kor u dhaafay baa naga baxay haye dee wallahi lama soo adar inta joogtaana wax waray leedahay malaha bal iga sheekay qoysaskan deriska kulaa waan soo aragnay dad badan oo dee iyaguna halkan marka hore maxaa la idin ku sheegay halkan aad ka degtay halkan waxaanu ka degnay roob yar baanu ka degnay marka roob yar baan uga soo buuqay haye waa lagu buuqay oo kabacdina markii hore adigu xoolo way iska dhaqan laakiin hadeer basar ma jiro iyo had hore toona basar wax basar ay leedahay malaha dhulkii waa idin muuqdaa marka xaggee biyo idiina biyo waxaa nooca ceelal yaryar baanu ka dhaandhaasanaa oo asaa u biyo badnayn laakiin adigu biyaha dee waanu iska helhelaa kolay hadeer markii hore dee waxaa laydinku yihi lascanod agteedii baa roob ka daayay oo dadku sidaa gaadhigu imisuudi ka soo qaatay halkeeda keenay gaadhigu wuxuu naga soo qaatay markii hore wuxuu naga soo qaatay $200 haye dee $200 buu naga soo qaatay haddana adigu intaas markaa timaaday halkan maxaad ugu timaaday halkan waxaan ugu nimay wallahi roob yar baan ugu nimay markii hore adigu la oo biyo dee waan ka cabcabnay laakiin wax sida xooluhu kama ayna helin waa buur dhakadeed ha qashinka ay dafada halkaas iska joogaan dee waa sidaas walaal marka hadda waxa idinku daranay maxay yihiin wallahi waxa noogu daran oo daad arkaysa waxa weeyaan xoolihii way naga xanuunsan yihiin waxaan sheegayay biyo la'aan dee xoolihii oo bilaa daaq oo aan wax daaqay haystaan jirin dee xoolaha iyagaanoona wax la qabnaa waan dhibtaasaan iska qabnaa marka ilaahay baynu baryaynaa insha allah ilaahay baynu baryaynaa dadkan oo iyagu si weyn u agdegan gudaha magaalada Lascanod iyo hareeraheeda waana dadka ugu baahida badan waa aniga iyo tiimka Somali News TV barnaamijka abaaraha ee duleedka magaalada Lascanod anoo Cabdikariin Nololayaan idinla socodsiinaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu